ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee shaqada ka sii tagaya maxamed xuseen roobla ayaa maanta waxa uu gudoomiyay shirkiisii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada kaasi oo waxyaabo badan oo muhiim ah diirada lagu saaray waxa uuna ku saabsanaa shirkani howlihii uu qabsoomay xukuumadda muddadii uu hoggaaminayay maxamed xuseen roble ra'iisul wasaare roble ayaa waxa uu ugu horeyn xubnihiisa golaha wasiirada ugu mahadceliyey sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen isagoona ku bogaadiyey intii uu shaqeynayay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen waxa uu sidoo kaleetana kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo dadka soomaaliyeed shaqada ay u hayaan ayna gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee soo magacowday dowladda cusuba in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd ma ahayn howl fudud laakiin waxaa alla subxaanahu watacaalaa uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwa qof ba dhan ka eegayay laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idin ka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu alla subxaanahu watacaala idmo dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah ballanteennu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa intii la nool yahay waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo howlwadeennada xafiiska oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo igu horeeyeen BS-ka iyo BS ku-xigeenta walaashay faaduma advisorada technical advisorada xafiiska oo runtii shaqo lama iloobaan aan soo qabtay intii hawsha ay socotay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa 17-kii bishii sebtembar 2020 waxaa xilka ra'iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana xukuumaddiisa intii ay dhisneyd soo martay marxalado kala duwan iyo khilaaf kala dhexeeyey madaxweynihii xilka baneeyey ee maxamed cabdulaahi farmaajo mareen cali nuur maariza CBA TV muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.